السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمها إيا قدر انتم مدنو ميل كستو أدافع دوني ده يدعى لدبت كتوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يحبي ونكسن وقت كستا أو أيدين تحايبة ونكسن كسو دوادة وربحينو آدي آد أحاساسية وحان إيدين وضع شركي كسعودي مقالدة مقدشو أو قرك أسارا إنو بربرو أما إن لغو كالدريرو xaaladdu halkii u adkeed ayay marasaa ismarin wa ayaa ka dhex socda madaxda maamul goboleedada iyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya oo mid kastaaba ajenda gooniya oo wato warbixin xasaasiya ayaa idin ka wada dhinaca kalena waxaan idin wada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad wada garanaysaan horey wax aan idin ku sheegay ayuu isaguna maanta fashilay oo uu banaanka keenay bal muuqaalkii sara waan idin ka daba geyn doonaa halka dhinaca kalena aan idin wado ciidamadii ugu tirada badnaa oo waliba ka tirsan ciidamada xaqdirka jamhuuriyadda SSC ayaa la geeyay Maygaagle iyo maskax boqole kadib markii saansaan dhaqdhaqaaq laga dareemay milishiyaadka argagixisada la magacaabay Soomaaliland oo aagaas iyaguna saldhig u ah warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idin la wadaago hadaba intaynaan ugu gelin sidii caadadeenu ahayd fadlan haddii aad ugu cusub tahay subscribe na soo dhe lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore hadii aad nolol joogtayna waan idinka mahadcelinaya like to markasta waxaanu taa dhiirigelin meel fog fog asxaab fara badan oo gaarsiinaysa wixii talay tusaalana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaa kartaan soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo khilaafkii u adkaa ayaa ka dhex taagan ama ismarin waagii ugu adkaa ayaa ka dhex jira waa madaxda maamul goboleedada iyo waliba dawladda federaalka Soomaaliya waxaana ogsoonahay inuu shir uga furmay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho hase ahaatee ballanku waxa uu ahaa 2 days kaliya ama 2 casho inuu socdo shirkaas hase ahaatee waxaa lagu daray hal maalin kadib markii khilaafku uu sii xoogaystay taas oo sababtay in aan lagu soo afjari karin 2 casho intaynan u sii guda karin warbixinta rasmiga ah bal marka koowaad aan idin la wadaago muuqaal waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad wada garanaysaan bal muuqaalkiisa cajiibka ah ayna wada daawan kuwa hadda wada joogani ama aan lagu wada joogin islaamnaan lagu wada joogin isgaaritaan lagu joogaa ayagana madaxweynaha daanayaan madaxweynaha lagu daanayaan waa isgaara أنا عند السيرة هم يقولون في خلاص سرقة سرقة أيام أنا وحي ربان إن الدوار الشقة بسدان وفصح للسيوب ومن بدو سوق الهلام ما دام مدحلات وكذا معني فصي هذا الحال أنا ولا شيء في سرقة من أيام أنا وحي ربان إن الناس في الجولة وقرشي سقف في عتق ومن أنت أسألني كسر كوبي يا مغال كيسة رنتي وركن أما وربحنتن وهذا برنامج أوكاني أنا مر خوري أيان إذن لو داقي خوري أيان إذن كسي شاك رنتي وحيابة فربادن أو أن خوري إذن كسي شاكو أيان مردن به بنانكا وصوبحا أيان أقودة قلنا هدبا وربحين تينا رسميقا آه إيا وحا أي كساب سنتهاي شركة مغالا دا مقتشو رنتي حالة دو حالكي أو أدكيد أي مرسا ولي واليس مري لأيه مدحا أي ساليس كو قلتشرا شركو بلنكو وحا أو أها لبعش كالية in uu socdo oo la soo gabagabeeyay ayuu ahaa hase ahaatee waxay u muuqataa in maalin saddexaad oo dheeriya lagu sii dari doono hase ahaatee waxaa la isku mari waayay madaxda maamul goboleedadu waxa ay doonayaan ama markii hore waxay wateen 2 agenda oo culculus kuwaas oo xasan sheekh ku ah dhimbil naareed ama dhuxusha kaga kul ajendaha koowaad oo ah in 2 sano loogu daro halkii madaxweynaba oo ay la dhameystaan Xasan Sheekh Maxamuud kadibna loo dareero doorasho qof iyo cod ah iyo qof walba nasiibki ajendaha 2aad ama qodobka 2aad oo ay wateen waxa weeye hadii taas 2 sano la waayo in doorashadooda loo madax banaaneeyo
oo madaxweyne maamul goboleed kasta hawshiisu isaga uu wato oo dawladda federaalku ay faraha ay kala baxdo oo iyagu wuxooda ay maareystaan hase ahaatee labadaas qodobba xasan sheekh way ku adag yihiin xaaladuna waxa ay taagan tahay xasanow laba daran mid dooro halka xasan sheekh maxamuudna uu doonayo in uu isagu doorashadooda uu maamulo oo wax walba uu gacanta uu ku hayo hase ahaatee xaaladdu halkii u adkeed ayay marasaa halka qayb ka mid a madaxda maamul goboleedaduna ayba sheegeenba in shirkani haddii aan laysu tanaasulin uu fashil ku dhow yahay welibana lagu kala dareeri doono madaxweyne kastana uu gobolkiisa uu aadi doono runtii xaaladdu halkii ugu cakirneed ayay marasaa ilaa iyo hadda xasan sheekh maxamuud wax tanaasula lagama hayo hase ahaatee madaxda maamul goboleedaduna waxay ku adkaysanayaan go'aanadooda weliba go'aanadaas oo ay ka dhex arkeen inay dantoodu ay ku jirto haddii ay taas maanta ay ka hoos baxdana berito in karkaarka la wadaarin doono ayay ogyihiin isku soo wada doodo waxaynu sugnaaba halka ay isugu biyo shubtaan iyo halka ay ku gaadhaan xal waa madaxda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka soomaaliya waayo labadooduba way isgaadayaan hase ahaatee hal mid ayaa gaadan ama hal mid ayaa deganba aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa waxaa la geeyey maskax buqle iyo meygaagle sababta loo geeyeyna waxay tahay kadib markii dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemay maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay somalilan kuwaas oo aaggaas ka agdhow wax ka yar 10 kilomitirna ayba isuba jiraanba ciidamada xaqudurka jamaahiirta SSC saynu ogsoonahay argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan ayaa maalmahan dhaqdhaqaaq xooggan ayay ka wadaan laga bilaabo ilaa iyo hawdka ilaa iyo dhinaca nugaasha iyaga oo doonaya inay isku ballaadhiyaan halkaas si ay hadhowto ay dagaal saf ballaadhan uga dhigaan isku soo wada duuduub ciidamadan waxaa loo geeyay halkaas ma aha inay weerar qaadaan oo iyagu ay duulaan yihiin hase ahaatee waxa ay ka hortagayaan duulaan kasta ama weerar kasta oo ay soo sameeyaan argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay somalilan amarka keliya ee ay haystaan ciidamada xaqudurka jamaahiirta SSC waxa weeye inaysan hal tallaabo aysan horay u qaadin oo ay ku ekaadaan xadkooda ama dhulkooda welibana ay difaacdaan ciddii weerar la soo doonatana ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka subscribe-na soo dheh lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan intaynu ka kulmi doono fi amaanillah.